ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa ka hawlgala saldhigga Ibraahim Koodboor, ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabtay khamri tiro badan iyo tuugo dhac ka geysan jiray xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Booliiska ayaa sheegay in sidoo kalena ay ku guulaysteen inay dib u soo helaan alaab badan oo laga dhacay muwaadiniin, kuwaasi oo ay ku jireen baasaboor iyo mobil oo casri ah. Taliyaha saldhigga Ibraahim Koodboor ayaa sheegay inay ku daba jiraan raggii kale ee dhaca ka geysan jiray magaalada, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan eedaysanayaa khamrigan oo dhan. 22 litir oo khamri ah waa siduu hadalka u dhigay. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa laba dhacdo ama laba operation oo aan qaadnay, oo aan midna ku soo qabanay khamri, midna ku soo qabanay alaab tuuga oo fara badan oo laga xaday eeriyadan la yidhaahdo Badda Cas, xaafadda Jirjireer. Sawir ahaan waa aragteen waxa meesha yaalla khamrigana. Khamriga waxaan ka soo qabanay xaafadda la yidhaahdo Malowle. Malowle ayaan ka soo qabanay, 6 bisha ayay ahayd. Waxaan soo qabanay 22 litir, 22 litir oo khamriga cadcada ee jiinka la yidhaahdaa. Waxaan ku soo qabanay eedaysanay khamriga hayay guri meel cidlaa ku yaalla, waa sanqad bay ahayd, 2 qolbeed. Iyadiina waanu haynaa, khamrigiina waanu haynaa. Waxaa kale aan ku soo guulaysanay dhacdadan tuugada ayaan operation ku qaadnay habeen hore iyo shalay toole, oo aan iyaga ku soo guulaysanay tuugtii xadaysay oo ay noo xidhan yihiin laba eedaysane oo ka mid ah kuwii xadayay, iyo alaabtii ay xadeen dhammaan wax naga maqan ma jiro. Hadday mobile tahay, hadday iPhone tahay, hadday laptop tahay, wax walba waan soo qabanay. Baasaboor baa ku jira qurba jooga, isagana la qaatay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta galbeedka ee Hargeysa, Cismaan Xaashi, ayaa dhankiisa ku ammaanay ciidamada booliiska Ibraahim Koodboor howlgalka ay sameeyeen, waxaana wax laga xumaado uu ku tilmaamay in tuugtan qaarkood ay iska dhigeen dumar kadib markii ay soo xidheen dharka haweenka. Waxa wax laga xumaado uu ku tilmaamay in haweenka loo dhiibo khamriga ay ciidamadu dagaalka kula jiraan, isagoo ka sheekeeyey dhacdooyin dhacay oo la xidhiidha khamriga. waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidanka saldhigga Koodboor oo dadaal sameeyey muddo badan, dadaal badan ku jiray, iyagoo markii hore muddo maalintii saddexaad soo qabtay khamriga halka yaalla, kala soo qabtay meesha la yidhaahdo Malowle, barakacayaasha ka soo qabtay iyada iyo khamriga ay gabadhi haysatay. Heer waxaa la gaaray in la sameeyo gabdhahay halkii gabdhihii birimageyda ahayd ee maxaa ku dhada caruurta hayn jiray in khamri loo adeegsado waa ceeb adduunka caalamka, waa ceeb weeyaan. Waa gabdhihii birimageydid ee guriga inoo joogay in la adeegsado khamri loo dhiibo. Waxa kale oo ay soo qabteen shalayo daraad isku xigtay, moobilada badan eed arkaysaan iyo laptop-ka iyo iPhone-ka iyo intaasoo moobil oo tuug iyo baasaboorka oo ay dadkii lahaa ay maanta aad iyo aad uga mahadceliyeen markay arkeen ay dadkii ku dhoofayeen, iyada oo guriga tuugadii markii aan qaab kale oo loo maro la waayey in duurka cad guryaha loo dhaco la baadho, markii intay qaab iyo wax la soo xidheen naag la iska dhigo guryaha loo dhaco kadibna lagu baadho. Eedaysanayaashiisa la sheegay 4 bay ahaayeen, 3 baa gacanta ku haynaa. Wax ka kalena waa la garanayaa, isna waa lagu daba socdaa. Waxaan aad iyo aad mar iyo mar labaadba uga mahadcelinayaa ciidanka Koodboor inay aad iyo aad halka dadaalka ay ka sii wadaan, inay kuwa kale ee qaybaha qaybta kale qaybaha kale saldhigyada kalena ku daydaan. Maan jecelahay, waxa kale oon leeyahay baaq u diraya dad ragga dumarka khamriga u soo dhiibaya. Maalin dhaweed waxaanu qabanay gabadh haweeney naasaha ku soo riday khamri, bal caruurteediina way seegtay. Halkuu odhan lahaa isagii caruurtii intuu kaga hadhow yidhi halkan naasaha ku qarso oo khamriga meel gee, waa ceeb inteeda leeg. War gabadha birimageyda ka daystaan leenahay, way xidhan yihiin. Waxa iminka ugu badaneed qamrigii loo soo dhiibay waa dumar, waa dumarkii birimageyda ha laga daayaan leenahay. Qof kasta uu soo dhiibowna adigana waa ku qaban doonaa. Gabadha maanta qamriga halkan keentayna ninkeedana horeyba sanad iyo 6 bilood loogu xukumay, iyadna maanta waa reer boow ayaa kuleh. Marka waxaan leeyahay war wixii sharafta bulshada ama dhibaato kuu keenaya in qof iska eego, qof kastoona kollaba ma dhaafi doona, waa qaban doonaa. Nin kasta oo isku haya ciidankuna howlgalkooda wadayaan kama daalayaan. Aduun baa daali, aduun baa maxaa ku dhaa dhibaato ama jeelka ku mutaysan. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa mar labaad ciidanka.
هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.